ناخد مركلة انا قاعد ملكلة ابو صار ناخد مركلة ما فلنا ناخد مركلة تتكاد معي مركلة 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 ما تلي عادي موية ياكلة ياكلة اويكو وطان شعب تاك مركلة عادي embiga baazeriga noogu soo kordhiyo oo ummad badan xalfadda uga soo qayb gashana aad baan ugu faraxsanahay. Middaas waan ka gudbi macalin dhaqane midiisi unbaan u daynay nimanki kale sidii la yeeli lahaa embigan ka warsugeyna. Kow, middan baazeriga maba ahaba uhube haddii la rabo ha lagu bixiyo Gaarise aad buu caawdaa mahad uga sheegtay. Habeen nabeena kamidan embigayan telefoon u dire waxaan er warniyahu adduunkao dhan wax aad ku sinta baaseri baan maqlay caawdaaq badan baa fariin ii soo faree waad mahadsantay ogow. Arrinta baaseriga maanta dadkan la dhex keenay aad arkaysiin nin walba waxaa la rabaa inuu maqlo aad ugu farxo. Nin kasta oo laba wiil qaba mid waaba looga wada bixin midka kalena waa la sigi. Maxaa yeele ani embi baan ahaa markaan kula hadlayo had marka adeelaysiin soo dhawaada khayr badan baan isku ognahay waxyar baan dhex gashani caawdaa khadaan naho gembirka waad kasi waa daf tabankayga dhammaanta caawdaa badanna wuu isoo hardinhayaa. Qaasin cabdikariin oo maalin kale ood sidan meelaha oga umaatoon kasi ma jiro aan heshiino gembarkaanagi yaxyaana waa usoo joogsaday maxaad baa joogsaday haaruun baa joogsaday haddaad cabdikariin la dadaaranto maalin walba intu mow aad tire lix sanaa u dhimana lixdiisii sana hortaan u ogolaano. Dadka khubarada ah ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadka maskaxda Ilaahay siiyey oo fikradda badan ninka cabdikariin ah ina Cusmaan Maxamed ah shan shay uu uga duwan yahay embiyadii hore ee faafi soo geli jireen ama caawdaaq ahaayeen oo cid walba ahayd uu uga duwan uuna ku ammaanan yahay uuna mudan yahay in lagu doorto mar kale shanta ha laga raadiyo waa shan hal ilaba maaha shan shay waaye ka raadiya dib u noqda saaj ku sameeya shanta ha xastina soo sheega kolba wax la caayo wax la sheego waa iska badan yahay annagu haddaan qaasin ahay ku noqdo ballan baan kala qaadanay ballantii aan laga bixin laba adistan waxaan ku aan ka bari waxaan ku dhashan kala ku dar waqtigayga iska yaryahay haddaan qaasin ahay ballan baan kala qaadanay labo kursigan haddaan qaasin ahay wuuna deeqi awdaa bal hanoo dambe si fiican wuuna deeqi haddaanan u jeedin inaan dhumino kursigan ree qaasin wuuna deeqi siduu nagu deeqi lahaa waxaa inaan walaal noqon la heshiino ku heshiino kursigan hadda nin baa ku fadhiya oo caawdaaq ree qaasin ah oo maxamed qaasin ah maxamed qaasin hata dhaho maxamed qaasin kale soo fadhiya anigu kursi baan rabaa walaal asaaba ku fadhiya kursi kale kursi kale maxaa waay waatan maxamed qaasin qaasin daata haddaad kursiga u jeedin inaad qaas waa message aan diray ree qaasin
هدير ها قاسرو آت هاي كرسي آت وجه دو إنو صان نقدو قاسم كو عدس عدس كوجرو وأنا أتمنى أن أكون شانتا سنة أقول أن أصحيح دي هادانا أن كجرنو سو سعوط 2022 وأنا أنك عيدة كفر لأدو دايسا تاسان كو مدو بينا وأنا مقشا مال مالين ومسج كوات تاسان كو مدو بينا أنا أنا وحيقا تاي تاس أنا عندك أقبقين أن لها ولا ليال ريقاسين شانتا سنة ما إلا بات سو حير بالي الماني شانتا سنة سو سعوط ننكا سايسكال محمد قاسم عيكا سيوز بطبع ياسكالي شانتا دمبة هي قاسم بي أطالة هي قاسم بي أطالة هدان كوكو قربيو أنا قلدنا والد شانتا دمبة تون تونسين قلق قارو عوضة هي قاسم بي أطالة هي قاسم بي قف كيراني قاسان سربسي أنا قدوع بانو جوكسن هنا لكن شانتا هدان سكوكو إمانو وانا قرد درنتين كرسي قنا ودعي سبتاني وان جوكسن إنو جوكسن نسان كرسي يوسن دعيني نقا هلسي طب نده ستحان وحال شكشيغاي وانا جوجسين soo jiiraan mani walaa bax aday wax bala sheega cawada wax ka soo ka jirsamo aday dadkeed waxa ay wadaan ha joojiyaan khalad ka awdin joojiya madaxnimad markay adiga ka tagto meel kale markay aado wuxuu markii waxa kugu bilaabanay khaladaad fara badan baad dareemay had laakiin waxa ma dareem haysino marka wiil dhasho waxa jacayl inuu asag is anfaco walaalkii iyo adeerkii aabihi uu anfaco tolkii uu anfaco cawada uu anfaco samo هدو محي هذا أصلاً أنتو إسا أنفعي قاسن أنفعي عاوضا أنفعي يوم مكوسا كقل يوقف يوحو سمي أنك عاوضا أقباني وان جعلنا هاي وان قرب تاغن هاي لكن أسباب إنك نيجي ما تيوح بوينين إلهي هدو يراه أنك حوق يحولا وحان لان هون نكاوان خبحيني كان بينكنا كمودة ملقا سمينا يرهي كمودة ديارايين أنك أناني إماني كان بينكرايني أمر منقاني waxaan jecelahay fursadan inaan uga faa'iideysto arrimo dhaceen oona waxba aanay koogeen sababtoo waxaa jira nin walba wuxuu garan in loogu mamahaa fiican ruux hadduu adduunyo ku raaco oo ay kaaya raagto waa laga horbaxaa wax horbax la dhihi baa la sameeyaa soo saa maaha waxaan u malayni mashumuc cabdikariin waan dirsannay faafi oo dhan buu yuu meel loogu kacay waxna wuu noogu maqnaa waxna uu noogu maqnaa wixii uu noogu maqnaa annag uu noogu maqnaa baa dhib ku gaaray dhib baa gaaray dhibkii wax ogsoon oo reefaafi ah ma jiro sababtaa berigii ruuto meeshan uu imaaday oo lacagtii madarsad la aruuriyey duqoo baan ahay wuu noo yeeray waan fariisannay saddex sano waxaan dhahne abaaraan lagu jiraaye culummadii faafi madarasooyinkii mishaarsii bishii had u dambeysa waxaan garani mishaartii idaad in la bixiyo inaan la bixinin culummad meeshan way fadhidaa baan u malayni ma ogtihiin cabdikariin waxaa jira eed lagu qoray iyadoo la rabo lacagtii waalbank in looga xayiro lacagtii fanresin buu cunaa jira eed loogu qoray cabdikariin runmeed mase maahen waxaa jira rag iyo dumar siyaasiina way iskugu tageen yaa meeshan joogaa oo arrintaa iida ka hadlay oo wiil ama qaasin ha aado ama cawda kale ha aado wax jira ma jira oo facebook ku qoray ma jira soo bixiya haddaa qorteen soo bixiya la arko ma maqlaysaa ani waan qore waan ka jawaabe maxamed wuu arki karaa haddana wuu akrin karaa waag jeebka igu jira timelinekee wuu akrin karaa wixii ani aan qore waa aragteen soo maaha marka waxaa weeye cabdikariin haana uma hadlaynin faafinimaan u hadlaay waalbank lacagteedaas in niigala hor istaago oo ay dhunto oo aanan la dhadhaminin sababteedaana ninkaa isaga oo nala dhashay xasid buu ahaa midda kale waxaa idiin su'aalay cabdikariin maa embinimo uga horeysa faafi soo embi badan may soo marin waxa dacayad oo cabdikariin ku dhexayso ruuxay ku dhexayso ma jiraa wax ilaahay og yaho annaga aanay ogeyn baa jira oo xag ilaahay cabdikariin lilaahi buu qabaa ballanti uu naga qaaday maalintii iidaheed oo madarasooyinkii iyo lacagihii wuu noo xifdiyey bishii u dambeysa hadd waa la qaatay maragna waa ii furteen